horta laba hees baan ugu tala galay labada hees midi waxa weeyaan waa jacayl labadaba waa jacayl caawa aniga iska caashaqay hees gabadh fanaanado weyn ay qaadi jirtay hiba nuura hees ay qaadi jirtay baan dib u tumay marka anaa iska caashaqay ma garanaysaa fanaanadana waan jecelahay waan salaamayaa meel halkay joogto ayaan salaan ugu dirayaa heeska kalena waa jacayl sheegu bishaar baa tumaya waa jacayl dee waxay ka hadlaysaa wiil iyo gabadh isjecelu bay ka hadlaysaa anigu kulley iminka qof weyn baan waxba ma jeclaanay laakiin dhalinyarta hadda u sheegayaa wax inay isjeclaadaan ma muujiye jacaylka war mal dahayaa